لو كنت لحد أنا قاعد إذا ما جو يعني مثلاً صار صعوبة لو كنت ضوضي يتي بدلك وحين كنت مد أنا قدرت كي نبشيش كي وهاك الجران كمد هاي تاريخ اللي يجيش كينا ما أنا وتاعنا وحين كنت مد إن إثيوبيا لوسنا يفي سيفي أما سوى جهاجة ضد كي أنا قلنا بشيء بجري دي لسكاس يدي تي لسكاس أنا ضد كصومالي إسكيل أيضا عيلة أفريقان أوديوي يا إسكيلي أنا وحنا مثلا وإسكيلي كرنا إثيوبيا قصة أمريكا كده واجيوح إنه وقت كان يسوى دبلوماسية ناشا أوبا عنا أنا جا مركز إن إسكي أن كت كت كتعبان كأن كنا وضغط أودن بيس عن تلفونات الدرين وهالكاس أو مركز هراء لوديار جروبين وهاي ما كرا محيط فوريوم بولس فوريوم سياسة أرمي دبي محاوي إن الأكتها وحق وصوص على طبعا كسر صوص على طبعا شنت صوص على أوكديار جروبه وصاحب أسر ميسوتو وضغط دنت تلسين عسى ميسوتو وامد على الدنين يمين با دبلوماسية أرمي دبي دي إيه سفارة أي مهم لهين ومركا دو أركتو سفارة سيئة لان إيه دفك دفك أما كشق يسيد الله حولاية يقابك أي وحن وحن قبا أنا عشر عن كبر أنه أو لبا دد صومالي يذا جيرو أو كرتي أوله أو ددني وكوي علنا على الكاس ددني ما أوله كرتي أوله إني دبلوماسية دك شقيان حد لونا توباري كروسي سهلان صوماليا وحي قبتا عد كورن نرفا قاران كشاري أقوياهن مركي اللي اسكود داري جامعة قلبات تعليم وصريس أدونك لقبرتو كبادن إيست أفريكو اللي اسكود داري وردتك على قفا إيستو وحا كليه يان لغوب بحين المحسوبية إيا لويالتي إيا يا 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 إيدو إياه نجع لها كليه دل لغوب الدادي كارو ما أنت يستعقل تعالي وحا أبانا مركا دادك يعني إنان كفا إيدو إنو يوم رسو ساني سنة إنان كفا إيدي سنة أبانا تاسوا قلب ميدا لغات وحا مصر هكذا واجيسي طبعا مصر إيتوبي ولو إنين لسكو هيا أنا يعني إيتوبي لو كان إنو هاي ستا ويعد هاي مركا واجيسي ملاحظة صوماليا مركا ستا إني كالإلالين هايين اسكو دعا لبدا الدولدود إني صوماليا نقطة بروكسي ديغان لو أديك سدو نقو تصفيهيو حسابات كده هي دولتها، لكن أنا جو حد عم يسنا مركان فيه دولتها بدع اسم مركان هيبو، ودناينا هذا السعودي أي سمايان أروينها أما بلاتهم كبدع عسلي له، أنا جو حد عم يسنا دنتها لأن دولتها سكول تولي كرنو وتوبينا عن كم ناكرنو، لكن هاد كارو حد عادي، إن دولتي هاد حوق لهذا من الترجع هاد سوامالي إن حوق لهذا يقول عليان. دبلوماسية اللغات كاري وحاد علي أو هتن أو تاريخ ليها لا إن جامعة عرفت إثيوبيا اللغات كاتي أيضا وضمك ولا عربي استعمال يقولوا بقرايين محامرك أنا نوكات كان هو دبلوماسية عدد ما ها إذن كي أود ما ناشن الكدلايو أو كون نوكيسي ونوكو أود شركة هو دبلوماسية تعرفنا إلى إسكحة جاجينو وامداس ساز درادة هو حكوا العلينا يا ولول كما قبو dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga ee wax bartay ee go'aanada iyo meelaha masiirka dowlad badan saameyn kula ama saameyn kara intay igii markaan fiiriyo sida isku duubi marka aan fiiriyo sida sahlan loo ogaan karo marka aan fiiriyo Ethiopia dal dan iyo himilo iyo dareen isku tolama wala dal kala socon aan sheegay aniga dal isku imaanayaan waxaan u baahanahay marka inaan la nimaado vision ki dal isku imaanay wixii u dhaxeeyay inaan address gareyno oo wixina aan ka dhigno wax national issue inay tahay waxa ugu muhiimsan waxa uu baxayaa jawaabta su'aashaas inaan ka dhigno qadiyad umadeed ee qaran ana ku tolno himila qaran oo dalkan ay dadkan ay leeyihiin iyo halis qaran oo aan tusayno dadka reconciliation ki loo sabreyna aniga kulli todobaan qabaa jiro oo fagaarayaasha aan dhigo Soomaali waxa qareebay meeshaan digay waa political elite-keeda ama qaldho dhaho ama horween hal dhaho ama dadka oo siyaasadda hadda ka cirbixiya ay hoggaamiya aanu iska reebin waaye waxa fashilka haysta Soomaali maanta ma shacabkeeda waa dad firoon waa dad karti leh waa dad isjecel waa dad isguursada waa dad wada dhaqma waa dad ganacsi isku furay وهذا قلت له حبيبي كيف كنت هاي وهذا أقدر كي ألقى بسماري لكن واحد فشلن أو ليفل كا أما ما أنت أدونك ومرة يجارة جسك التحديات كأدونك حدا أو أسرع له إن هذا تبرت هذا كلي يكون بحكرته
oo international order maanta la isku hadlay karo usii jirinin cid ku soo imaanayso oo markii doodii aawaday waxay ahayd maraykanku uga guuray oo hadda u aaday brief to asia rijinka waxaa loo reebay dowlada britatris oo waxay raban kara saas daraaddeed dadkeena eliidka abtu jaala diskan haystana ma aha xaaladda aan ku sugannahayna ma aha meeshii la rabay dadka soomaaliyeed istraatiji ay leeyihiin meesha awoodda ku leeyihiin in la kobciyo meesha ay nuqsaanta ku leeyihiin ee dacfiga ka yihiin ka taagdaran yihiin laga kabo aa cagsiga la yeelaya waxaa la daciifinayaa meesha awoodda ku lahayn waxaan aanan ka luumaysanaa oo ka calowsanaa dadka meeshay ku nuglaayeen oo ah caadifada in lakiciyo qabiilka dareenka iyo shucuurta in lagu cayaaro dadka oo uu leeyahay iyo dee qabkiisaba qofka soomaaliga dee hadda aniga adi qab isku leenahay dad kale qab uma yeelan karno marka qabka annaga aan isku haysanay in la kala leexiyo meeshii la samayn lahaa marka aniga waxaan aaminsanahay waxaa reconciliationka u baahan waxaa aragtida fog u baahan waxaa mas-uuliyadda u baahan waxaa xilkasnimada u baahan waa political elite waa ay gartaan inay waasiciyaan inta ay wax ka arki karaan inay waasiciyaan tendadooda inay waasiciyaan aragtidooda inay waasiciyaan hiraalka ay u hayaan dadkan iyo halista ay ka badbaadinayaan inay dadka u sawiraan maanta saa la ogtihiinba markaa la dagaalamayna etoobiya 77 iyo 64 iyo dadka waxa dareenkooda lagu kiciyo dadka waxa lagu soo jeediyo halista lagu tuso cadowgooga loogu bidaamiyo aniga anagoo guriga aan ku dhashay joogo ayaa la ibaraya cadowi ah waxa ibarana waxay ahayd suugaanta soomaalida ay ahayd xooggeeda wuxuu ka imaanaya waxay ahayd gobolada waqooyi maanta aniga ma arko abwaan ka soo jeeda somaliland oo somaliland u haysa ma arag ama fan u sameeyey ama muusig u sameeyey ama wax qaran soomaaliland yihaahda u haysa ma jirin laakiin kulligood waxay u haysayeen waxay ahayd waqtigooda iyo caqligooda iyo juhdigooda iyo sugaantooda geliya waxay ahayd qarankii soomaaliya u ahaa maanta annaga waxaan u baahannahay sida wasiir markii sheegay cabdiraxmaan aya u malaynaya berri inay culammada masaajidda ka wada hadlaan dhaqanka iyo suugaanta in la dhaqaajiyo dadka wax wasiilo kastoo dadka lagu gaari karo oo communication strategy ah dowladda inaa wishaa la rabaa walaalayaalo aniga waxaa dhahayaa idinka meesha ku jira eliidka ka mid tihiin iyo kuwa annagoo kaleeta haddaanan maanta up to the responsibility-ga eliidka ay noqon waayaan soomaaliya waxaa loo yaabaa in ay gasho meel hadda aysan kasoo kici karin aniga dadka cabsida qaba maayi dadka waxaana fujiga soomaaliya ka qaba aaminaada iyo kalsoonida weyn ka qabaanahay laakiin waxaan aad uga murugoodaa dhaqanka dadka eliidka aniga aan ka mid ahay reconciliationka wax u baahan waxa dibojiinta u baahan waxa aragtida u baahan waxa inay ilmo ka biishaan ka danaystaan ay ka taajiraan siyaasadda u baahan aan ahayn waa dadka eliidka ah wasiirka etoobiya isma bedesho danteedana isma bedesho waxa isbedela waa annaga sababtoo iyada masaalixeeda istraatiijiga ama danteeda istraatiijiga way garanaysaa waa dowlad landlock ah oo 120 million ah waxay raadinaysa waa bad waxay kaloo raadinaysa waa hegemony hegemony af soomaaliga waxaa ugu dhow iyada inay awoodda gobolka ay tahay intaas waa waxay ka tahay etoobiya consistent wax ay ogtay ka tahay laakiin waxaa isbedela waa annaga dadkeena waa waxayna isku bedelaa etoobiya kow oo hospitality fiican tahay dadkeeda madaxda ah markaad qaabilayso waxay kuula hadlayaan sidii inaad tihiin dad walaalo ah boqolkiina jeesho kale kuula hadlayaan kulligood markay kuula hadlayaan diblomaasi tababaran iyo kaadir diblomaasi awoodlane waa leeyihiin waxayna karti u leeyihiin inay madaxdeenna ay mana dowladgelayaan tusaale yaraan ii sheega habeenkii la doortay madaxweyne sheekh shariif habeenkii ku xigay ayaan u duulnay cadisaba melasanaawi wuxuu yii waxaan u baahanahay madaxda isbahaysiga dad kooban inaan ka arko t f g isbahaysiyaan wada ahayn markaas ma rabayo t f g waa sanaqaanaa raggaan cusuban rabaa isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee hadda bay oo dagaal ku jira siin misfin italiana sugida ku-xigeenkiisaan qaadinay marka waxaan rabnaa waxayna kaga sheegay melasanaawi hadalku nayin wuxuu yidhi annaga soomaaliya isoo gacan qabatay oo isoo garab istaagtay oo halgankeygii tblf soo garab istaagtay sagaal saddexdii isku day shirna u qabto oo dabasusiin ah waa ka mira dhali waaye wuxuu yidhi kabacdi dalkii wuxuu iska noqday woolood waxaa ka dilaaca ururo diimeed cidaan ammaankeena ku hadlayno oo dowladu la macaamulin waaweyn waxaan ku qasbanaanay saa ururo diimeeda weliba ururka itixaad aad u magac badan saan uga hortagno inaan woolloodka proxy u isticmaalno wakiilo aan ka dhigano
madaxweynuhu wuxuu yidhi adiga markaas soo baxday waa isfaham weyn, waxaad ogaanaysaa maxkamada islaamiga ma aaminsan u dhahay baarlamaanka u door dibuuti kale inaad matasho ee nin haysta sharciyadda legitimashiga shacabka soomaaliyeed inaad taan aaminsan ogeed. Wuxuu yidhi dadka soomaaliyeed waa dacayad badan yihiin, waxaad sabab loo tegay ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii lasoo diibaa dhihi doonaamayo soomaaliyaadana waqaan aniga dhaqankeeda. Wuxuu yidhi agaasi mawaxid allah ka dhigay dowladdaada kuu farab ma kuu faragashanayn adoo madax bannaa inaa magacaabo. Wuxuu kaloo yidhi mazungu ayaasoo isticmaalay waa dadka reer galbeedka la yidhaahdaa markii la joogo bariga afrika mazungaha, wuxuu dhahay niman daacada maaha laakiin intii aan kaa caawin karo karankayga tadankii baraashad kaa qaado isoo geli u dhaha markaa u baahanta inaan gaagacan siiyo. Ninkii wuxuu noola hadlay inaan nimankii ishaayay oo dhor kuna iskariga ka dilay ee muqaawamada annaga ma lahaba. Marka ethoobiyaanka way yaqaanaan sida ay kartida diblomaasiga ay u annagoo kale dad islaan xaareen baxa maaha hospitality ku fiican yihiin, waxay ku tusinayaan inay waxay kuleeyihin ethoobiyana waa ethoobiya cusub waxa ku dhahay waa ayaga. Laakiin annaga dee ma haysanaa institution maya kaadir maya u tababaran waxa diblomaasiyadda luqadda ah iyo waxaan diblomaasiyadda ahayn oo xisaabta gadaasha diblomaasiyadda ka dhacaysa manoo kala saaran yihi maynu noolan kala saarna maradeenaa garabka noo saaran qiimeynta annaga shaksiya iskale waxa maanta la yiahda aan wax ku qaadanaa musadixii waxa maanta loo sheegay oo la entertain gareeyo la wareejiyo meelaha la geegeeyey oo muusiga loo garaacay ayuu go-aan ku qaadanaya wax kale ku qaadanaya male. Marka ethoobiya isma bedesho intereskeedana isma bedelo inay bad access u hesho inay hegemony rigika noqoto inay noqoto dowladda ka talinaysa gobolkan isma bedesho. Laakiin waxa aanan u diyaarsanayn aan u tababarnayn oo aanan fahmi karin ayada iyo si u dhaqmayso waa annaga dadkeena soomaaliga saasaa kii yimaadaba marna brother ku leeyahay u kalena uu kuleeyay ethoobiya waa ethoobiyada cusub waxa u baahan inay reform ku sameeyaan oo isbedelaan oo ethoobiya fahmaan waa annaga. Marka ayagoona fahamsan yihiin inji inji iyo taktaaka inoo fahamsan yihiin waxaan isku haysana yaqaanaan qabiilaha si iskugu horjeedana yaqaanaan weaknesskeena yaqaanaan ninka madaxda sida loo entertain gareeyo ama loogu raaxeeyo ama daniisi loogu fuliyo yaqaanaan daynabaas annagana ma naqaan hadala uga baxaan meeshaan. Nin eritariano professora oo isla deganay london wuxuu ugu yiri maalinaa sheekaysa jawaad oxford oo macalinka ah markii dambe jawaada london loo soo wiyey wuxuu ugu yiri cabdi aada u sheekaysan jirnay waagaa asmara tegi jirnay oon spacy aan ku jir markaa soo noqdaba dadka ku kacsana sidaasha afoorkii u ah maalinuu su-aalan faaimid wuxuu yiri wax research center ah oo ethoobiya darsada soomaaliya ma leedihiin markaasaan ku yiri kolleyta hadda ma lihiin oo dalka burbur iyo waxaasaa ka dhacay markaasu wuxuu yiri waxaan ku weydiinaa dowladdii hore waa soo baarahay warka mahay usbuucaan kala maqnay waxaan socdaa in wax research centera oo dowlad soomaaliyeed ay lahayd ay si jirin tiyaan u sheegay marka enemiga aan dhulka boqolo sano la dagaalamaysa maba taqaaniin ogeen soo maaha warfiiri jaamacadaheena maanta commercialka ee min hargeysa ilaa ka furan kismaayo oo wada ganacsiga ah hal mid uu ka furan yahay madaxweynaha maalo arrinta ka wada hadlay dareenkaas wuu qabay hal mid oo ka furan yahay xarun lagu daraaseeyo laa bariga africa walaa geeska africa walaa ethoobiya taarisa ma jirto annagana tag jaamacadooda weydii ardada ka soo baxday tan iyo cirib iyo oday iyo dhaqan iyo qabiil iyo deegaanay noo wada garanaya annaga u baahan dadka inay isdiyaariyaan raba oo waxba hadday ku jiraan madax jaamacadeed meesha qaarkood inay ku jiraan kama qaada please please berri maaha berri dambe maaha berri sameeya xarumo cilmi baaris oo ku saabsan dadka soomaalida inay bartaan fiiri saraakiisheenana ma yaqaanaan diblomaasiyadeenana ma yaqaanaan intelligence communityga ethoobiya ma yaqaanaan cidda anasayna maba garanaynaba kaas ku sheegaynaa.